professor Ismaaciil Huure Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland isla markaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo maanta warbaahinta kula hadlayay hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyay kulan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wada yeesheen. Waana kan isagoo sharaxaya kulankaasi isla markaasina si gaar ah u eegaya afar qodob oo ka soo baxay kulankaasi ay wada yeesheen isaga iyo madaxweynuhu. Maalin la weeyto madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waanu is aragnay, arrimo badanna waanu ka hadalnay. In hadilme muxuu ahaa 2 saacadood ku dhowaaba ay ahayd bay la tahay ayaan wada fadhinay. Hadalkaygu wuxuu daahraa ambaa hadilme ku lug lahaa 5 qodob. 5 qodob oo kala ahaa hadilme muxuu ahaa maanta geeska Afrika isbeddelka ka taagan, khaasatan Ethiopia iyo Prime Ministerka cusub ee Ethiopia, isbeddel culus oo hadilmay u soo bandhigay waddankiisa iyo geeska Afrikaba siduu u saameynayo Soomaaliland iyo arrinta Soomaaliyeed ba guud ahaan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa hadilmay muxuu ahaa wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo maanta anigu daanu arkaya waqtigiisa inuu taagnaa. Hadilmay muxuu ahaa waa ka wada hadalnay. Qodobka hadilme muxuu ahaa 3aad wuxuu ahaa tukaraq oo iyadana aanu soo wada qaadnay. Ka 4aadna wuxuu ahaa ceelif weyn. Ka 5aadna wuxuu ahaa shirkii garxajis ee ka dhacay hadilmeye buurta gacan libax. Arrimahan ka wada hadal kuwaas ay ahaayeen. Arrimahaas in hadilme muxuu ahaa loo baahan yahay ayaanu wada eegnay. Runtii su-aaluhu qodobkaas waxay ka imeenay xagga madaxweynaha, xaggaygana jawaabo ayaa hadilmi u badnaayeen. Waxyaalaha taagan sida looga dabaalan karo wixii dan hadilmi Soomaaliland ugu jirta halkaas. Isagoo hadalkiisa sii wata siyaasi Ismaaciil Huure Buuba ayaa waxa uu ka hadlay fayl madow oo muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada la isla dhex marayay, sidoo kalena wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey colaad la sheegay isaga iyo madaxweynaha inay ka dhexaysay bal halkay ku dambeysay. Waana kan isagoo arrintaasi faahfaahinaya. Maxaa faylkan la weydiiyey waxyaalaha ku jirayna? Waxaanu ka wada hadlaynay faylkaas. Hadilmi waxa ku jiray wuxuu ahaa hadilmi muxuu ahaa mashruucaas oo mashruucaas weeyaan hadilmi waa aragtaan hadilmi muxuu ahaa waa Cali Sayare corridor hadilmi muxuu ahaa ayuu hadilmi ahaa. Halkaas hadin waxaa laga yaabaa faylkii madooba maxaa ku jiray kaasuu ahaa. Arrintaasaa hadilmi ahayd arrin aanu aad iyo aad hadilmi runtii u gorfaynay oo dan weyn ay Soomaaliland ugu jirto ayuu ahaa. Waxaanu ahaa hadilmi mashruucaasi arrimahan Ethiopia u tegay ayuu hadilmeeye ka mid ahayd arrintaas ay ka mid ahayd. Wallaahi hadilmeeye xuquuftaas waxay la tahay dimaala dadkun baa iska sheegay wax dhibaato oo aniyo Muusena dhex yaala maanta ma jiraan. Ha halgan baanu soo wada galay, waa jireen hadilmeeye mawaaqif kala duwan oo anigu aan ra'yi lahaa, Muusena ra'yi lahaa, laakiinse maanta arrimahaasi ma taagna. Sidaa hore loogu socdaabay arrintu taagan tahay. Aniguna dhinacayga waan hadilmeeye muxuu ahaa ka caddaynayaa maanta halkan wixii ay wax ku hagaagi lahaayeen oo dhan diyaar baan u ahay inaan hadilmeeye wixii anaga igaga beegaan aan qabto. Arrimihii ugu dambeeyey ee hadilmeeye muxuu ahaa ku saabsanaa 4-9-kii iyo xurguftii hadilmeeye muxuu ahaa Soomaaliland dhexdeeda ka dhacday, anaga waxay la tahay waqti hore looga socdo ayaa hadilmeeye la joogaa. Shirka hadilmeeye garxajisa gacan libaa hadilmeeye lagu soo qaatayna runtii qodobada ka ofisato waa diyaar baa hadilmeeye loo yahay in hore looga socdo. Dhanka kale siyaasi Ismaaciil Huure Buuba waxa uu ka hadlay siyaasadda cusub ee kasoo cusboonaatay dalka Ethiopia, isagoo sidoo kalena ammaanay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Abiy Axmed. Ani ciidan faraha badan ee waa ogsoon tahay ogsoonaydan ku dhawaaqay hadilmeeye muxuu ahaa Prime Ministerka hadilmeeye cusub ee Ethiopia looga faa'iidaysan lahaa, laysugu xidhi lahaa hadilmeeye dadka hadilmeeye reer Soomaaliland, Soomaaliland gudaheeda jooga iyo dadkoodii kalena ay joogaan xuduudka ay ka shisheeyaan, sidii laysugu xidhi lahaa wax loo wada qabsan lahaa. Si wanaagsan baan uga wada hadli doonaa.
gabagabadii shirka jiraayada uu ku qabtay hotel ambassador professor ismaaciil hurre buba ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ku saabsan maamulka puntland iyo sidoo kale somaliland iyo dagaalada ka dhexeeya tukaraq iyo dhinaca puntland ambaba reerka ma jeerteen ha madaxweynuhu haddii mi muxuu ahaa waa dee isa soo qaadnay dad badan baanu iska naqaanay in haddii mi muxuu ahaa inaan dowladda somaliland aanay dagaal rabin aanay rabin dhibaato si wanaagsan in wax loo xaliyo muuse hadilmi arrintaa waa ka wada hadalay waanu iga dalbaday in hadilmi gaadhsiiyo hadilmi muxuu ahaa dadad badan oo hadilmi muxuu ahaa beeshaa kasoo jeedaanu isnaqaano waanan hadilmi ku dhex jiraa dad badanna hadilmi aada iyo aada bay ugu soo joogsadeen arrintaas oo kale laakiinse de waxay u baahan tahay iminkana waxaan maqlayaaba hadilmi wufdiyaal kala duwan baa la diray oo hadilmi qaarkood dowladdu ay ka dambaysaa ma jecli inaan hadilmi muxuu anigoon detailska oo dhan wada ogeyn wax tacliiqi ka bixiyo laakiinse arrintaasi runtii de waa u baahan tahay in hadilmi muxuu ahaa runt somaliland inaanay maanta dhibaato rabin وخضر اسماعيل محمد خضر دبار يوليو مصطفى ابوانكا مقبهيه عالم جبهه دعس 140 في مجال هرقيسه